يا سلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داود يا روان اسماعيل عبد الله فارح مركا رمضان مبارك مركا هوري ان شاء الله كوي الى هي كقول يا رمضان تا دبي قود لو دافنا الله ان غير كنت وحي على بدن ودي القاف مدرسة ناس مسقال لي هي مع ناصر كاي حسنات كاي عبادات يا قرا كان وخرين الله ان غير قبل شيء اي لو غور شيء وي هي مركا بالما توكل رمضان تي هوري abaara fara badan iyo dhibaatooyin fara badan gaar gaar sar baan nabsaday muddo saddex bilowda Ramadaan tii ka dambeysay ayaan roobdiin baxay marka aad tan xoolo fara badan baa naga leedahay dad fara badan oo yar tan caayay laakiin maanta waa arkay santa tanayn nimadu marba inoo wada bilaabay roobki iyo Ramadaan tii marka insha Allah intii karatay ku shuruudana Allah ay naga yar waayay marka waxaan doonayaa inaan iyada yar galo walaal halkii la saanood أنا يركل كيري تري، قرر بنا أركل متعجية هذا الكيد واحد ماشى طالع يطلع عليه كأوبيه، وان ماشي وقرأت دي سو حب بلعبين يو دب طلع يو عدي بلاوضة يو قاب وبلعبين حلقة بلعبين ثواب الله كرنا لكن وهو يوا لما كيد بلعبين تجار وحي هاي يدي القاف وقاسيله أروت بلعبين إن بدنا نقول بريود كوري بس صوت حدا إن بدنا بيشي كتير نقول بس تدبر شو نقول بل المريا shirbe ku jiraa oo aan ka soo garka inbada balahayo dhibaatooyinka iyo dhibaatooyinka badan laga digay iyo dhig iyo dhagartii ee may baacineen ee go'aankuna xagga samada ayaa wax laga go'aamiyay oo waxa weeyaan wax dees yar iska qadaro dad baxayba meesha jira oo bilow talo kale haday brito boqol qof ee meel ku dhimanaysa ama dagaalka ah ama taada ku dhimanaysa lama oolin karayba noqonaysa ama kor wixii daatan loogu talagalay ku dhaawacmay iyo wixii ku gooriyaanba ku dhamaado ayaa daatan daarkii safkaradku iimaada laakiin naga dadaal bal inuu gaahay iyo ila dayn haysha iyo cadaawada oo meesha ka badan intan yaray ka rayayno en marka taasiyada gorgortan malaha sidoo dagaalku bilaabay iyo cadi bilowdu la garanaya waxa laga bilaabay dagaalku qaabku bilaabay wasiirada meesha ku jiray aruurti go'aanka la wadaagay ilaa 10 ka subaxnimo wixii ka soo baxay la wadaagay waxa la bilaabay 5tii subaxnimo ilaa 4tii ayaa la bilaabay dagaal waxana bilaabay oo amarka bixiyay deugaasiyada iyo ciidamada ay wateen waxa lagu bilaabay ilaaladii lagu leeyay iyadoo wasiirada lagu socdo aroorta ay wasiiradu ku dhintaan meesha lagu laayayna tanisa kamid joogteen laascaanood lagu wada hadleen baa noqonaysa oo dhibaato inta ka fara badan lahayd laakiin iyagu waxa nimanka u bareeray macna nimankii wasiiradu meesha loo diray ee maanta deerna de qarada lahayd ee maanta iyagana wanaagoodii deetrayeen magaraasa jiritaankooda iyo jacaylidiin magaraasa horumarkoodaba eemaanta nabadgelyada ku baaqaysa dadka iyo dalka wax loo tuna taagnay ayaa waxa loogu talagalay iyaguna inaan weesad u nahay 3 iyo 3 waxa isla garteen in wasiirada meesha nabadgelyada u fadhiyay ka gusugay yidhaan shirka anagu noo kariyaal baabad ay ka socdaan baab in ku dhalay koy 3 iyo 3 waxa isku raacay in wasiirada qorta laga jaro waa si noqon weydii laakiin ilaaladii way ku dhacday meesha lagu laayay aruurtaas u bilaabmay wali xabada si baa socota cidii bilowday baan wada hadana cid cataabaysa maanta qaylisa caalamka waxaanu sheegnaa 3 iyo 3 intii ku taraysa hadda rigbada iyo makanasa diil qaf iyo makanaas aan jalkuna wacidii dagaalka bilowdu waa ugaasiida aan eeda ka waxa la gartay markay maati iyo dumar iyo caruur ay ku qeyliyeen in laga saaro ay caalamka la isla gartay magaalada Las Anod markay laga saarina gooj cadalka xariyoodii ku celiya way ka tageen gooj cadalka dagaalka dhaca iyagaana doonta waxa badi wali tii aroorta ay bideen iyaga wada hadana iyaga cataaba markay xabada laga soo lugoona la weeraro iyaga istaaga halka wax ka dhacayaan caalamku cadaan iyo madoobo arkayaado waa gooj cadee oo magaalada Las Anod gudheeda kama dhacay waa gooj cadee weey halka la isku baacsado iyo banan kale isla yaacaya waa gooj cadaan lagu doonay xaradiba laga dib tagaya marka ahayn sidaa darteedna dhowr jeer walaal hadda ugaasiyada laakiin wax tanaasil kama muuqdo la xajacalana kama muuqato dal iyo dad midna uma turayaan iyaga tanti doonta ugu jirta dagaalka laakiin iyagu qarad iyo ujeeddo kale yihiin ujeeddkiina waxay keenaan in 300 qof dad masaakiin iyo ciidamo masaakiin inta soo uray 300 qof inay dhimato 500 ay dhaawacanto taasi uma muuqatay kaliya dadku waxay ku maawaliyaan hadana waxa weeyaan dambiyada dagaal baan qoraya Muusa Heeg la saaraya intaas ay uga dhigantay tan darajo ayaa looga dhigaa marka taasi qaradka doonta waxa lahaatay iyaga inuu qarad meesha ku jira waxa weeyaan isweydiin malaha taas een meesha hadii ay tahay waxa la soo galgalaano dadku deetana yar jaloosada waxo macna garan saadeetana wax la yar ku qortaa dhibteeda ilaado wax lagu dhadhamiyo wax mudayn dadkii dhigay dhigii dadka xoolo lagu qoranayo mudayn oo de lagu maxaafsanayo iyad mootaan kooda iyo loo furtay dad dibad aan la qabtay macna dadka dibaduna caabo qafaraa badan inta faraa badan iyaga wada
وشيرينك واك عصا قاتل لكن واحد كل عيا دلك هدي بتاع انت فرا بدن صدح مرات بقى لقى ما يلطع ياسك عابق ميلو بيت شرته وشيرينك هنا واك انا هايا واحنا ده تنا واحد ويا نتي ريه بلت قدك قدك كوب حيا واحد وانت اصحان يا وناك يسر قمي طبعا كوب حيا ما كان ما يو طال سن حال قال والله حد لي لكن كرادة دي تناسل يا ما كان قرن سكا تمقشة من تكبر موقدة تد بين ماشي كتحيين يا جماعة شكو صهري لابا كنا ايضا بكان سدن او كلا وضا مقع والشباب باء وقرقر حرام عد طوفان ايضا مكان اس سي كو خاتم نقول شيء جاي ان شباب تروح غير لقى صقر ايضا ما غير لقى صقر ايضا ما دي بدلانه هو جاملية انت عايز سوق انا ماشي هذا انت وحكى شيء كي الدور يعروينا انت كل احترتو لانك الدور كي عروته ماشي اكون حسانا سبع وحدة ونقب بياقة وحوجة شيء ده سبع يقان كاسنا هو صيما ماشي الدور يعرو اللي هو يسني ما هم ماشي وهم ماشي طالما مركا dadkii waa la qaxiyay magaaladina waa la burburiyay nimanka nadana ilay ugaasaduna deeyaga yaqaana garaadada dadkii meesha laagu ka maqan yahay iyaga ku soo haray meesha marka waxa ugu jeedaan inaan inta sanan wax suuroobaya aan ahayn oo taa macquul aan ahayn oo meeshii taa macquul aan ahayn waa wax waxa weeyaan meeshii yallo dadkii meesha lahaa iyo dawladdi meesha lahayd iyo ciidankii meesha lahaa ku xoreynayna wax dad ma aha meel laga qawlo ma taas laakiin qarad iyo ujeedaa yalla meesha waxa meesha taa loo kala marka taa wax loo dhalay bulshada garaadada haddana lagu celiyo nima iyo wax meesha taala een dowr shaban ka hadalay wixii aan sheegayna wuu taagay oo u dhacaya laakiin imkada lafteeda deenimo waaweyn baa tii waxna ma cuntamayo macna sa dadkii noo jicayshin aad tan u jiclaataan baa quruxda dadka ma inaan noolaadaan laakiin dadkii kale inay ku duushantay waxa weeye ka dambay wada dhibteeda leedahay marka waxaan taasina aan noqon lahaa ramadaan waa lagu jiraa ma garanaysaa in walaba inta jirtay inta ku wax dhiba yar inta dhiba yar reerkii meel wad ka tagaysa dad dhulba taa taana mubaanta wad ka tagi hadaad ogaadeen tii ogaadeen wad taa ma jirtay inay wad ka tagaysa nin marka ugu bimaan xirka marka lagu soo aaso dhaarta sabta ku ciid lagu rogo ee kuma soo noqoto halkaas ku jiraysa adiga waxaad ka soo tabay halkaas kula marka waxa meesha taalay intay dhex dhawa yartaa nimayo inta kaga harbaad oo dhalay ciid kuma jirto tanaasul ka ciid kuma jirto waa xukuumadda oo madaxweena ma tanaasul yara nin kala hadu meesha haystan idu kuma idaa yeeshay suuyeeli erka xisadi niyadka waranki niyad duufaanki iyo haramcadki niyo buudantini kala baxa layda ma lahayn xukuumadda waxay taato madaxweynu shalay u damisay u dilayaa idii kointina sawal soo wadatu xabba joojis amaariya wada hadal walaal yaa isuu keenkaana kala baxba laydi moodo cidna beeriya laydi moodo intii nuba balad ku aswata wada hadal baa laydi u furay macna saasa dadana u tanaasi ku xalgaas taagay laakiin idii qarar kala laydiino idii suuli miis umar dadanta wala guushiyo umar dadanta guushiya lamcad dhoona qaata umar dadanto macna samuhu ma falan marku qarad kale leeyahay ma salata marka taa waxa yartaalay waxay geysan kareysan waa geysiteen waxaan waan jalay dhibaatooyin iyo caqabado ka socon maayo in dadba meesha laga xoreeyay dadkii meesha lahayd iyo dawladdi meesha lahayd waydan xuduud bedelka leey bilmo talo kale ka soo qaado asana ba meesha ku dagaalanta waa suuc dheelsanta waxa ka dagaalantay baad ku dagaalamayna been ba sheegisan ah kama dagaalamaysan waxa laga dagaalamo waa garanaysan kamidna waa haydan dadkii dhibaatooyin iyo hadmada geysanay guri walba taad markuu hor marashan iyo toban qof oo isku xidhan soo saara oo la faa hadana waxa tiraahan maxaa la faa waa saysana la faa kor ugu qaatay ba tiraahan lafata dow soo saaray taa taa waxa kor ku qaadsa waxa laga dagaalamay milowi aday ka dhacaysa ilama iyo waxay ka dhacaysa ee toorar bay ka dhacaysa xabadu dalba lagu dagaalamayo burcay hargeysa lagu dagaalamay ama hen laas aanu do kala ku dagaalamayna ma hen dalba lagu dagaalamay dawladda tan xuduud aan wax isku tarsan xadii noo dhacayo oo duulimada laga dagaalamay habeenka duntayna cidna lagama arko sa cidna lagama dabatay halka lama dhaafo halka marka imka oogaad leedihiina macna waxa weeyaan dhibaatada halka license si ay la buudan sasiisa waxa weey ciidan ku dharaatay taatan xukuumadda Soomaaliland lagu dhawaaqay de wixii taatan ciidan ku markii uu dhismay u horeeyeen lagayay taatan xuduud la soo xiray laakiin de dadkii meesha lahaa baad ahaydano idinka la idinku haliin idina tamaa inaad kaantaan dawladda kale iyo maamulo kale inaad ugu daatan ku aan haadisan waaqa gilqaf wala tii kari oo ku ciidan farxad halkaad imka oogli waa lagu soo duulay 15 sano daadeedin macna waxad meesha kaantaano daraba ka dhisa isu siisan meesha gudaha meesha ugu dhisa isu siisan 15 sano daadeed uu oogta kana ciidan deedka la idinku haliin wala ma tarin sanay qaar ku gudbaanta qaar ku keenay dalaba tarin sanay ila shan toban sano iyo xuduud dal ka ilaa ciidanka halkaad oogta kaliidi waa taa ka hadasha wana lagu soo duulay 15 sano la hayst leedima haysina 30 sano oo butal ku xoraa oo dadka dawladdi faqashay meesha laga dhaqaajiyay 20 sano bay maraysa shan toban ka ku xisaabtamaysan waxa weeyaan xuduud waa imka boore waa kan de ciidan ka basheeyo deegaanka meesha la xalaal waa iyo xoro iyaga xuduudta ka masuula wixii ka sheeya idina saasa leedku helay oo ciidanka isaga tagana balaay lama yeegin wurbaata tamaaci keenna taa lama lahayn cidkan ugu gacan haadin doona oo deetana timo yaala tagayo iyo deetana tago magaraasa Nairobi tago ayuu taasna kaalada iyo daarada inta waxa uu soo kaxayn doonaayo deetana xuduudda ku murmi doonaan taa cid ma lahayn taa marka taa iyada haddii ciisana marka taas wata oo gaasada waxan leeyahay ee bi kuma tirsana mayo imka dhariga waa weyn waatiye waxan ma cuntamayo dadkii lahaabana ku xoreen kama xoreen kartaan runtii beentala runta fiican
marka dadkan intaa kaga haro oo nimayo wada hadalkii iyo nabadgelyada qaato dadkii meesha inaga maqnaa inaga maqnaa soo celi wixii ilaahay meesha ku sababay oo ku dhintay wixii ku dhaawacmay oo ku dhab idinkaana sababay waxaydaan isuma dhaylayn eenidan ahda u burin idinkaa sababay laakiin dadkan iska sii jeedsan haddana waxa uu dad baa haysataan niyad dhagaba oo cadaawad iyo cillad iyo xumaan iyo nacaysh iyo gelisiin ayaa haysataan oo kolba meel kale u jeedinaysaan idinkaa sababay wixii dhibaato iyo meesha ka dhacay iyo dadka qaxay meesha burburtay idinkaa sababay marka intaa kaga hadhay aniga ila taayo dadkaasina u gacan haadiyo soo xareeya nima iyo wada kuna nabad iyo deetana qaata deetana wana qaata oo wixii deetana wax ka dambaysiisan aslax ka dambaysiiya oo maanta waxaan ka daayo aan deetana caankan iyo deetana dadka dibadda ay ka sacabeen iyo waxba soo lagu xoreyn karo Nairobi baan ciidan ka soo diraya 9 baan baan soo diraya 5 baan baan soo diraya wax shaqeynaya ma hataas in marka taas waa toogaasida waxa kale oo intaa ku yar daraya bal hadda waxaan doonaya لما بقى يقول ويب بدان وحي سعد عليان الشباب بيسعد عليان بري هورن وحي وين تيرنتي والله سعنا ضد قال كانوا كدحين بارلمان بدلا ويانا وحن كاركي لبا مال مضي ولا بدور بيجو كدحلة وانا ما كبارلمان كنت افكر عليك وتعجل سومال لان يوحى الدولة اما وضع الشقين للشباب يا ما انت قعد ذات المركز الشباب يا قعد شقي سنتري الشباب يا كقايبة يا مالك شنتري يا يسوح ناين لما هذا دي يا هستي يا الشباب وهذه كان ما تلا سعر وتكو تتقال ما يكو دري ديسان حبط لما بيو دري ديسان عد الله وتتقال مثلا سومال لما تم سما كور كوريا هرم عضية طوفان يبي أسفتي هي خاتمة هدي أتينو يزن تتنا تعد والبت تتنا قرباس تتنا عد ولا معسون كيو طايع أنتوا بقى الشباب ما ودتينو ما تلا سعر وت شو رأيكم ما كوتينا شاه ما كو كلا شو ما نسانو سكت ما كو دتشتين haddana inay buudaan tiraa haddii aan kaas la waa laga meersa ereyada barkooda malka dhibeeda nimka gareyno macnaheedu caayisha ay ka farabatay in aad ugu al shabaab taabatan iyada aan kaas ay tood meel ku wada tirtaan maana qabil qaaf aan wali walaan wax dadin xitaa waxa weeyaan bar maqliiba adwala kaas ayaan maqliyo ku tasbiix 27 dhaweyd haddii al shabaab taa meesha ku tirtay ee ciidankiisa ka garab taga walaal iyo wala waxaan soo xub xumaayna naato taa soo xumaayna soo xaqiijinana oo wali al shabaab deeyay yaanu cidaan ka qori oo madaw iyo cadaanba ku sheegayna halka ku wada tireen ayuu taana wuxuu taagay shabaab iyo Soomaal laanta daawalaha wax wada wax ka dhaxayaan xidhi ka dhaxan soo baaraya baarisna uma baahna waana tamaan tii shabaab iyo buudaan baa la wada dagaal markaa ay waxa loon jeeday maamulka buudaan laakiin waa maamulka argagixisada buudaan uu ka tagay waa maamulka argagixisada ayaa noqotay markaa maxaa leeyahay markay arriga la socon dhamaad ka toobad keenay shabaab masaasa macniinu ilaa imka shabaab tii Saciidani baa Axmed Karaash baa ugaasiyada ama daama isu galiin ما لا يا وكو هي ويبا قرا حيا دبا تدي هدمه كو هي هدي انا كم قيب هاي نوت اشباب كا قيب هاي لا اسعنا بكو تورا ما لا يان اد ولا بس كان سما لا يان سو تا قرا حيا اكتو دلو سمينا يلو مليغي سو كون داقه كو دجرا سو كور لعقتو دبخينا يا خرسو دبخينا يا سو كو انت جبي نو انت ولا عشان نوع كو تيرابا ميانو الشباب هاي جبي سو ميانو الشباب شراكه ميدان لا هاي ميانا مو قنينو ما انت عدي اديكسن جيرتي يا ما انت هويه واكي عتاب جيرتي waxay waran jiray farmaajo markuu haysto markuu cilinkan saari waayay oo dareenka qaatay deetana urti war xukuumadan maanta meesha tali madaxdaniyo iyo arshaab dawleed oo wada shaqeeyaan markuu cad oo ku cataabiyay hawii dhab ma noqoto maanta ma cadaatay cid maanta la barreeday haysatay arshaab idinka ma tahay u yarad ugaas cali bay waxa ka dhaw garaad cali bay ka dhaw yimid bar xaq leeyo isagu ma oran arshaab ma jirtay wax yiro kaliya ha ahaadan arshaab waa inamada yadi ma soo maratay si geelanta arshaab dhex tagtay talalada dagaalamayo ma soo maratay ciidankiini gorgor wixii idin kaga jiray haram cad wixii idin kaga jiray duufaan wixii idin kaga jiray waran wixii idin kaga jiray farmaajo idin ku daray iyo al shabaab wixii idin kaga jiray inta dhex tagteen intii baan la soo maratay al shabaab masuul ka intee laascanood ma ku wada dagaalamaysa oo misugashi ma muuqatay inaad dugsiga adeegsan jirteen marku hawiye cataabay ee madaxda iyo saraakiin shay xildhibaanada iyo dumarka iyo hablaha iyo grand taliiliyo aaminaba la dilay ee ilaahay waa niman kana ka dambeeyo oo wada shaqeynaya ma muuqatay inaad shaqeyn jirteen aad dugsiga adeegsan jirteen oo laba kuna doorasho labada kuna doorar qaado ay bakhaarka qofka bakhaarka albaab ka casab ninka dadana ku jiray naga reebo mahay xildhibaanada dadana hal dilima hay idi adeegsan isaga raacaysa ma muuqad yaana waxa weeyaan qaar baan naga jiray shabaab yaa ma hayna lambarada dhaxbax ma falo waana wax naga falaa goob naga dhinto dadka dadana naga dhintay weeyaan wax noo tirsan maaha lambar ay leeyin lama isna waxay qaateen laakiin idinku waa haysatay waana idinkan garacday soo marday waydkan soo bal halka wada dagaalamaya markii al shabaab baad doonta baa ma baahni budlaan baan noqotay saa u dhantahay hadii dadka taa xajle sanama in yaruun isla yaabtoonida ku jiro idinka wada noqday ciidan baa ku sheegina baad doonta baa male
cidii wax ku dilaysay ee u gara adeegsanaysay ee cid walba u adeegsanaysay ee lambarka haysatay ee lacagta ku bixinaysay ee dadna adeegsanaysay qaraxyada maleegaysa idinka noqotay waayo markii soomaaliya ahay oo xasan sheekh imika soo baxay wuxuu dkabta kaga joogsay kacdoon baa bilaabay lagaga soo horjeediya deegaanmaha ee shabaab ku agsbatay oo ay abaarihii u diiday in la quudiyo oo dawadii u diiday dacuunka ka dilacay oo dadna dhibaatay iyo hadmaay intaa 15 sano ku haysatay ayaa maanta ka gilgasho maca muslimiin noqdo dadna qoriga qaatay ciidamadii xasan sheekh imika dadna uu ku caawiyey waa la garab galay waa ka cabtoodeen taana oo dadna waxa tiraan yaa dadna ka dagaalamay 15 sano dadka ku haysatay dul fadhiday aanu iska rognili waa ka cabtoodeen waxa tiraadeen la shaqaysanayseen idinkoo diidan in alshabaab la sal guuriyo ina ma tarahaba oo dadna ma tarahabaysan doonaya waxa dadna tiraahan bulshada la awyo deegaamada la hubaynaya goorba la hubaynaya siyaasad baa laga wataa reer kale doonaya in goor la dagaalamaan idinkoo dareensan oo diidan in alshabaab la dagaalamo kolka xafada dhacdayna intiina waa soo maratay ciidankiina dhan waa soo maratay haddana weli alshabaab aad wadato taan reer kushe Soomaaliland bay wadada dawada leeyo marka baa meel lagaga qabta iyo marka baa calan buluuga la surayo berberu ku soo xirayo qarax baa lagu wadayo ay haddana weli taagta laas calada oo dugo dagaalamaysa ku dagaalamaysa soo tan naga soo horjeeda idinka qaraxyadu sameeya maamulada idinka idin la leeyo dekada kismaayaya ay leeyin waxay leeyin dekada tana boosaas wax weer ujeedada meesha ku jirta argagixisada waxa soo guuri weyn waa argagixisada tana maamulada iyo dekada haali weeyaan oo imka cadaaday calan buluuga lagu soo qaaday baa leedihi berberu ku soo socda marka baa la qabtay maraykan baa qabtay calanka buluuga lagu soo haddii calanka buluuga lagu soo qaadanayo marka buba dee ku toonta bal waxa been sabadhigay saantay ni waliba gurigiina ku jirtee garaad cali baa fikirka ka qira oo idinka wada dhow oo yiri war ha ahaadeen shabaab waa nabad ayadi yiri intaasaa kari weyde marka taas waxa noqonaysa mid talabaad waxa ku yar rafanaysaan calanka buluuga ayaa nolol ku laynaya iyo midnimo soomaali cidda looga qaxayna calanka buluuga waa idinka cidda loo nacay soomaali nacsiisa waa idinka cidda soomaali kala dishiina waa idinka macna dhibaatada iyo hidmadu cidda ay ka socotaa waxa weyaan waa idinka weyaan ilmaad raya dad soomaaliyeed baa tii idinka soomaalidu idinkama qanacdo dhibaata iyo hidmi waxaad geysan karaysa waa geysatay waa laydinku dabafayno waxba laydinkama xumeeyo 30 sanood baa laydin sabraa 30 isma qabataan isma la dhaantaan formaajo wuxuu shameynaya waa arkaysa inay dhibaatada iyo hidmada iyo hidmadu meesha uu ka geystay iyo digtay tirmada iyo gorgor iyo haram cad waagi bariyab xamar gudaheeda labada gelinba sawirka ayaa ku soo qoraysa iyo beebe dhex taagan tan isku iska soo baxay ma dhex taagnaa imka yaa ku aragtay dhararka ugu dambeysa gorgor iyo haram cad iyo military iyo tuuta iyo istaag iyo istiil iyo iyo baajaaj intu dadana farmaajo ka soo dhaqaaqdo inta meel isku isa soo gasho xamar gudaheeda intii haram cadoo dadana gaari cad dibla iriyanaya oo intu baajaaj isdaba taagan xabad madaxa kaga dhufto oo markaa war maxaad u sheegatay waxa weeyaan wadada jaamacadda waan ku banaysanayn farmaajo ka mid dambeena dhaqanka farmaajo wadi alshabaab tan isaga adeegsaday waana ninka deetana doonayay deetana haddana weliba doonayay hunguri ku haya siyaasad iyo kursi dabo Soomaaliya ila deema fiil Soomaaliya falto waana ninka sidii ay waana kolba meel is soo taagiyay kolba jigjiga lagu sheegay kolba turkiga soo taagiyay ku wareegay dhibaatada iyo hadmada iyo dabka geystay weeyaan waana ninka ninka bergi ilaa u dhuntay hadduu soo noqdayna inay deetana afartii dekado haysan lahayd yahay gacanta ku haylaha inay Itoobiya badda Soomaaliya ku jiri lahayd inaan taatan intu dhimaraya taatan ciidamada loo keliya inuu ilateriya taatan halkaas uu keliya Itoobiyada isweydiin malaha markaas saasaan dad taatan nin aan taatan idin ka dhalanina dalka iyo dadka midan ma wareejin jor la xato afar dekadood dawladda shaaya uma saxiixi karo nin kale uma saxiixi karo idinka hayo haday aan Soomaalida milka harin ma yeeli karo marka taana ma yow idinka la idinka jabeecay ka buluug ah xasan sheekh baad taatan ay ka akhriisana markii dadka diyaaradda ay ku goosin jibeelad weyn laga cilay oo shidaalka goosada calanka buluuga hoos jooga wax qabanaya calanka buluuga aad ixtiraam iyo tan madam iyo wanaag waxa sanay hoos jooga igreen taali calanka buluuga baa lagu hoos jiray waana ku tasaysa tomaanta waa kulunta aamina dadkan waa loo adeegsaday inay xilbaana tahay iyana waa ku maqatiyo kuwa kala fara badan baa ku wada maqan marka calanka buluuga waxa uga jeedan xasan sheekh uga warramay maysan xasan sheekh waxa uga jeedan uu garanayaa dhibaato iyo hadmin ku waxaanu garanayaa haduu farmaajo soo noqon lahayn inay hawiyada bal arkeena isweydi waa la socdaataa uga warramaysan waxa uga jeedaa waa la socdaataa ee wax kale taatan wada kala soo mara calanka buluuga ahiyo calanka buluuga ahiyo midnimo iyo dadnimo iyo walaal jacayl iyo taatan walaaltinimo midna taatan meesha kuma asan idinka kala idinka qaxay ilaa maanta wax isaga soo gurmanaysaan oo Soomaaliland iyo taatan idinku ka urunaya Soomaaliland waa dowlad dhisan oo taatan inta qabiilayd idinku ay ogtiin haddana waxa ka dhex urunaysaan ku burburinaysaan waxa weeyaan waa reer shaqsi xaqba ka dhex qayrunaysaan inta ka dagaalamaysaan waa intaas oo kaliya horena taatan dhibaato iyo hadimo kaliya dowlad dagaalatay tii teedi baa taa waydi suuro bilaad afarta dhamaa qolba ka marsan qolba reer qanjiirin sano ee deetana doonisa tii hadana cadaan kala wax reerti weeyaan waxa aragtay inuu goysatay aya hadana taa waati waa reesh xasaab la taabsa illa ma iyo Nairobi taa tan istaba dhaysaysan hadana midna ma doon inaga taaganti yalla midoobisa hadana wana wada dhalibaad ayaan ugu dagaalamayaa tan tuulaha iyaga la xukumaayo
dadka inay xukuntaan baa doonaysaan oo umad xukuntaan warbaahintana xuduud baa ayaa iyaga kala jartay ama artiba badna wuxuu galay ethiopia danood buu degan yahay badna wuxuu soo galay deetana somaliland iyo halkaas kasoo galay puntland miyaad cala kaa buluga ama khaatima sheegaysaan imaka puntlanta qaataan ma ka tallaabin kartaan hal kilomitr oo danood ma ka tagi kartaan ku soo darsan kartaan ma odhan kartaan ila waa reerkiinni waa annaga ma odhan kartaan waa maya marka tan ujeedkeed iyo qaradkeeda waa la dareemaya ee reer baa la dagaalasay reer baa la dagaalasay iyo nacabshayo colaad adaatana kula jirtaan marka taana idinka calanka buluugga la idinka tagay xasan sheekhna idinkama qorayo waan ka sadaqadu ay ku baxday inuu daatana dalka iyo dadkuba daatana uu dareemaya in daatana dowlado kale loo gacan gelin lahaa uu dareemaya inaan dib oo dambaysa loo arkayna uu dareemaya marka waa suuragal baha marka farmaajo dhamaan uu ku soo noqdo fili soomaaliya u galo waa ka xaaraansanta iyaduna haddaad farmaajo jeceshiina ma kismaya ka dooranaysaa ama wax ka dooranaysaa buluugga ka dooranaysaa xaaraan bay ka tahay inaad inta dooratan farmaajo inta soo noqon ninkaad saa u ciyaaro suuqyada dhibaatadii hadimada sabab ayaa inuu daatana halka anaa dhan baan ku nahay taa haddii soomaali burbura saan xabiis kaga hadhin ma geli karo annaka waxaa sameynaya haddana dib oo dambaysa intuu soo noqdo efrita dekadoodna bixiyo inuu galo waaba ka xaaraansan tahay keliya hadaa farmaajo jeceshiin buulaan baad geyn kartaan ama kismaaya ka dooranaysaa laakiin intuu soo noqo doorataan fili soomaaliya ma keliyo xasan sheekh baana saaku ugu jiriya intuu daatana ka geeriyoonayo idinka waa laydinku eegoonayo soomaaliya waa hagi kelwada dalka iyo dadkiiba labadaba cidlaa dhigteen idinkaa isnacsiyey ummadda ka islaasiiyey calanka buluugga ka dhexeeyey idinkaa nacsiyey idinkaa iswada qaniisiyey marka laydii dhiibana idinkaa daatana dadkii sagaalka waa bento horaan idinku sheegay haddii maantada laydinku wareejiyaan horay idin yidhi nimayo u dhaqanka markaa naga fura iyo tanaasulaanta isqabasha la-aanta haddana isla weyteen laatunaa kara asan cillad iyo cadowta aydan karta qaadaniba ma qaadtaan kartiin haddii maantada lafteeda kismaayo mal ilaa iyo lowdi cabdilaydku wareejiyaan idinku yidhi shantana waa bento sagaalkana waa baadhanaysaan dalkaa dhanee buuxa shidaalkaasaynu u qaaday saynu keenaya ula dhignaa warberigii hore aynu wax qaribna waa laynaga xantanaya hase yeeshee maanta laynu aamini wixii hore aynu iloosuna inala dalka aynu ka dhirna dad kale aynu ka dhargina waa macna ma odhanaysaan weliyi bilay ka tahay shantana waa baadh shaqadiin waa noocan oo raganimaana u taqaanaan shantana waxa weeya waa bento sagaalkana waa baadhanaysaan oo guryaha kusoo gelaysaan waatu aaliyadiin haddaba idinka tiini maamulkiini waa lagu jabay kiini hore waa lagu jabay kaaimka wadataanna waa lagu jabaya dadka ku daba fayla saddex xukuumadood dala dhisaya baa lagu yidhi saddexdaa xukuumadood waxbaa ku leedii waxa dhibaatada iyo hadimada ayda haysaa maxay tahay idinka damqaya oo maxay waxa ku waysaa ee dad kale ku helaya saddex baa la dhisi baa soomaaliya iyo somaliland iyo jabuuti oo saddexdaba soomaaliyeed oo xuduuddaasi ay ka dhexayso ciidamaduna ay ka dhexeeyaan iskaashi militarina la iyo nabadgelyo oona cidina ka xoog roona cidiba aanay soo egi karin cidii doonta ahaatee saddexaas markay isku tagaan ee saddexaas iska garab galaan saddexdaa cidima soo egi karto saddexdaa ciidan oo iskaashi militarile cidima eegi karayso idina ka mid baa tiina maxaa ku diidantii sida waraabuhu qorshe cala ma haysataan halka ma haysataan munaafaqad bay wixii niyo iyo xasad umad iyo soomaaliya halkaasuu taagnaato soomaaliya waxaad doonaysaan maanta laydinka qori maayana maya waana yar xaq cunteen oo dhibaato iyo hadmo soo kaxaysano gabalkiina uu dumeybay noqonaysaa minka runta marka la doonayo marka ha qaadan weyna wixii ahaydan meesha uu ka baxday meesha dadka kale ku daba fayla dadka iyo dalkaba waxa idii dhaama dadka kale idii dhaamay ku daba fayla tiini waa lagu jabay haddaad dadnimo leediin macnaa waxbarashadiina iyo b h d diina iyo nadaabkiinana nin walaba markaad wax baranaysa waxa weeyaan waxa idinka tiina garab taala qabyaalad iyo xanuun baa garab socda berigii hore waxaa ku roonada qabyaalada waa ka dheeraydan oo yar baa ka dheeraydan imika waa dheersato yara waa korto waa isleegtiin imika qabyaalad iyo xanuunkii iyo nacaybshu waa isleegaateen markaasaa darteed baan waxba laydinku darsan karin waxna laydinla maamuli karin waxna laydinlama cuni karo waad arkaysa dhaadhood kiliibka lasoo qabtay lasoo qabtay xamar ninka gudihiisa jooga ni habar yuunis ahaa ilaa dumar baa ku jiray kiliibkiina ninkaa in la dilo waxa taaka lagu dilayaaba dhibaatooyin iyo hadimayun waa nin halkan u dhashay reerkiisi iyo raaskiisiisi aynu u xarig maleegayni ayuu wax naga sheegu soo ogaada uu sheegay ninkaa ha la dilo ilaa dumar baa ku jira see raggiina loo dhaqmi karaa markaa dumarkaba ha arkaa maraya kuwa iyagiina ilaahu qaboojilaas mahayaano iyo maxaa la yidho ilaahu qaboojilaascanood maxaa la yidho ilahu naga qaboojibilayn kuwiinina waxay taageen waxaa la yidhi ninkaasi habar yuunis shan kunoo inamaan la hadalayo waa balaag hadda adeegsayna waxay adeegsan jirteen iyo sumadu halkay taagayiin shan kunoo dollar baa lagu dilayaa baa la dhihi ninkaa shantaa kunee dollar haadaan inan tan ahay kunka u horeeya anigaa bixinaya nimad waxay dhe shan kunna ku dilaynaay kunka u horeeya anigaa bixinaaye in waxaad yeeshee inta kalena isu geygayo isugu tago ninkaa inaga dhameeyo dadkana u dhameeyo dile waaba waxbu inaga sheegay shanta kun anaa bixinaya markaad maanta ninkaa habar yoonis la dilo qofka caankaale shanta ee kunka bixiyowna adna saata maad dhimanaysa xaggee la kala maraya ninkan habar yoonis inuu dhiman doono isweydiin male ama berkadi ha la dha ama masa noqda waa kii dhinta laakiin markaad adigu ku dhegarowda maantaed kun dollar bisad ku dhegarowda u tago bal waxaad ka warantaa marka maanta deetan la dilo adna beritaamaalinbaa beri maasaata maad dhima ayaad gooday khasaara maku gashay mise kumaad gafiya akhraa maku seegta kunkiini iyo lacagtiini ma ku seegteen raggiiska daayo dumarka heerkaan u marayan see wax laydiila yeelan karaa maxaa idi xidhaya markaa email halku yaalleen sidee laydii aaminayaa marka dadka
maqan ka kula dhex jirtaan ee daatan dad kudada daatan samaysan iyo suxiran taa samaysan ee adna ka bakhaar ka haysa wuxuu daatan ka soo yar sameeyay daatan heblo iyo heblo waad degsan todo shan kuna dooran ninka hal dilay taagantiin meel la kama dhicin hawiyana ma sameyn karo isaaqna ma sameyn karo sabarna ma sameyn karto ee sama sameyn karo debo yaa sameyn idi kama yucud ay ka suurooda mid sidee dadkiina aan ka sameeyay maxaa lagu aaminay markaa intiina aan ka sayay naga maraya waxa laydu ku tarsoo aan idi aaminay intiina nooc aw dhaqmaysay saa u dhaqmaysay halka ay yimaan ka taagan yaa naga maraya inta ما مرة كرتان أنت من غير كرتان وأمي بس صدق حياتي ولدوا ماشى أسكت كرب يلا صو مرة كل يبان سوى حكى لي جين تاني كذا سو تاجن تيل قر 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 العواسنا إذا كشيء ثاني إذا كشيء دون لكن ماشى ترى اللي دم ويدينه يا مانت صو مالي حتى صار بيت والله حدنا مانت هو رمر كده إيه شدال كده إيه هو رمر كده إذا كلي دم ويدينه ويا غير لقط شبيه بتي ما ممكن نور لقط شبيه كم كوضة ثان لقط شبيه ورشين نور لقط شبيه ina Soomaali socotana mar hidan macayb iyo dadana qolaad iyo xumaan balata ko Soomaali aan hadda balatay go saawada ku soo wareeg waxa ka soo qabtaa jabuuti kaga soo qabay labad marka la soo wareega halkii dab ku haysta Kenya waxa weeyaan hadda iyadana wareeji ilaa Uganda xad leedahay kontrol dheer isma taago halka ama la isku dhacaya ama la isku dilaa ama ina lagu aftubay ama la isku aftubay ma tahay Nairobi halka Soomaali kaga taale kaga taalan ma tahay halka dadana kelin ka shaqada ka tan Ethiopia oo qoyay ka dhacay mahay stiilis istaag iyo stiilintu ma ahayd halkan ka aray marna waxay ka soo kayay mahayd Soomaaliya digantay mahayd oo ogaadeen iyo digantay yana ma yoos ku noqdo isqabta oo dadkan hala yaabna waxaan laydama caayo waxay daan heli dukuma sheegayo waxay daan ahayn dukuma sheegayo laakiin waxay ka maqan weeyd hagaag lehdana garqaashan nin baa la yiri waad in kaaga laga kal heero waxa laga kar hele ma qaatay buu haa baligo waa ugu banaayay buu xaraganimadu waa garqaadashada ila perigi waxa la qaylayo taas oo qof walba la hadlayna caayisha laydi haya maaha nima yow qarqaato isqabtayn madaxaya oo dadka wax xuqta walaad ku tawafayla ku tawafayla dukuna inta chance kinu diiso maray dadka kala wadii dhaamayn is waydiin maray kolle ba saadii ku yeel kartaan dad kalma yeeli shan tan idima baaran iyo bandoola la idima oo sagaal kan la idima baaran ma ba xamili kartaan dadku dad kale u xamiliin aan kolle ba la taalinka iyo shayga kale oo kala furfurcooyin imka taxiga iya kana aad way kala daalisayeen de way kala foojigay isaga halku jawaad ku taaban kartaa idaa lama taaban karo waaya iyada waxba ku maqan waa baal foojigan oo wax dhagarta uu doonayso dhagarta uu doonays marka qaabkaas intaas uu dadku isu jira qaabkaas aad tiinaba yo arinkiin wax ka bedela oo dadka ku daba fayra in taantaasan kaga baxaya waxa isaguna meesha yirtii lim ko yar aawad wax la yiraa iri Soomaali dir marka noqoto tan Soomaali dir yaa taarood dhahay laakiin dir معنى طاد سكو حران تيمو هاي نو واحد تريير سماري واحد تريوا لكن هاي تريا سماري دو سوغو ميت باهدو خير والبحل كو تكي خير كي سكالي واحد كي حدون كولا ديگان كيولا تكي لكن مركا تريا تارو دوخطا تارو سوغو سكو حدنا قول مت كانو سكولا يلا نيروبي من يلا يتك تكو سكولا يلا مرخاتبا كتي واسكو حرية يلا تار مركا كو وچوغا يكو تتان من سوكا تاكو مريكا چوغا تاسمار سكو حران تاو اسقاف طاد كان كانو سكا دحسو عناي ضيع عفرة بنا بقول عليها طي طي إير صمالة كأيام كديد أنتي خير والله ما البعض لقاه الأشياء شيء كذي يهود وما يؤمن أنا واحد كذا ده تنا وقاب حمير وقاب إلي عرق كوب بدك وحوي أنا وايد كوا دار وقاب بدك إذا كانت ده تنا تنمي تير تير ما يشقين تيرني إذا كان صباح ونوري حتى أنا ما أنت واحد لهذا إسماعيل عمر كلا تير كان كتب بيجيو إن إير صمالة كتب بيجيو موسى بيحب أبورة ييجيو قبي على طلع أبورة إذا كان أبورة ما كانت لهذا أنا فرت أنا بمو يالي إلا ما تك تك إلا إن يروب ما كانت لهذا أنا ساق الله سوق تقو ya ya farta dambe la dikeedi haweenu wadiir daahir ala soo wariyay kalka ayaan ka bilaabay annaka saddex wali bilow kumaray waxaad ku dhaqaaqdan anaga inala dhashayn deedirka idinka markaas uu diir dirbaanna waa diirna ma ku leediyo xagee kaliigi sanaa ugu soo yaacday ee u tiraahday reerka meesha laga saaro afarta dambe to laga galo afarta ilaa jinacsani baa deetan la dikeedi hadana waa iri Soomaalina manku anaga la dhalnay baa la jiray ya beeray idinku ma abuurteen tiiba sadan imkale Ismaaciil Umar geela beeri leedi inaan u xubay xidhi tiiba sadan imkale di Muusa ka dambeeyo beeray idinkaana beeray oo samura abuuray laakiin ma meesha taala taas waa arin abaraarjisiin kollabana dir hadduu isu tago yaa hadduu iri Soomaaliye isu tago sida idinku yeeli kartaan isugu tagi maayeen waa waxay danitoodu ku jirtay dantoodu ku jirtay wayan dantoodu waxay ku jirto laakiin ta taarood kullidii hor ka dhan kollabada iri Soomaaliye isaga si wixii ka suugoya kama suugoobiyo hadduu isu yimaado taarood aanu waxa yaalo la isugu meemanayo maxay nootana ba meesha taala waa dad kala maqnaa reer aan dhibaataysnayn oo dhibaato iyo hadmi aan sheeganin ma jiro oo god madow biyo loogu shubin ma jiro
ما أنت هذا نادك عطاودا نو تتنا يدكوا يدكوا بيسبودي هذا نخيرها سنم حي سوي ما نسأله تتنا يسوي يسوي يبسطين نتلا هذا نو كتب قطان ينودي القاف وحي سوتين بيت تتكن يسوي إيري سمارة لها كتب قنينا إيري سمارة لها كتب قنينا يتتب قن متلوات نمت شو سنها تتب قطان يهدي كلمة بلي دموتي روح لك تتب قطان لك قرطان لك قيليا واحد وحكا قبل سيدي اللي جاي ويديني لي دمو ويديني سدا وكوب لا بيبا أي أي سلا ساسوكو وتشقين وسوكو حدنانيا صنعت كيف أنا شرب وقفصنا يا وقارة أم تشتيا سجالة تشوكو قفصنا يا وحكو قفصنا يا حمر وحلو قبل يصير إيري سمعله وحلو قبل هرجيزة وحلو قبل يا تبوتي وصنعت كيف مرة أي يسوى طيب نانيا شير إيري سمعله لكن سجا قدام قدام تيسع يدكوا حاجة كت هيدا وصل كان عدا نشجع تعلمت هيدا حاجة كت هيدا ندين بعد مول سمير كل سيم يتوهنا يومنا واحد يلي تفتين يلي يانا ما كشاك سنة لا جماشة كسنة يا تعارض أنت أفكر سعر سعره إنه سكوب بلاونه سكوب بلاونه لا يسوق ما يمام هاشة واحد سمر رأي كرو واحد يدك يدك سوي واحد تاد يدكوا يدك تاس يدكوا حدا تاس واحد بس يعيش شان تاس لكن إيري سمارها ما أنت شقينا يا إنه نقطة واقع حرام سنت وحرام وشقينا يا ساس يسوق ما تاد وتبقى شوال على وأعطت أتنا يسوي تجاي يسكت دنا وأعطت أتنا مدي مقودنا كده حين صباح وسك على يارنا وسكارة سوحي حرب يوم وضد الشيء سوي سوحي حرب أنتي لما ركلي سكت طبقة تنا لاس عنو واحد سكت طبقة تنا تنا يجرو واحد سكت طبقة تنا يكربها ي ي ي يجدو واحد سكت طبقة تنا كسمة ي ي نيروبي واحد سكت طبقة تنا لا تشجع يكودي يقولنا كذا يا تنا غبر دهر يا سكت طبقة تنا صار سكت طبقة هذا نطق كلام هذا سنبال يسوي يجلس يسوي ما نسا واحد سوتين بيسوي هاي تذكرين واحد ده تاني سويمات هو ده اللي يبوي ديري واحد ده تاني كفر سوي ده تقع على سبب طعنه بالغ رقم يا اللي بعد تاني يهدي ما دنا يدك على سببي يدك أي رسم على هيدك على أبوري وحبا كل كرة تاني يوم مودي أو يمكو قاعدين ده تنا ده تنا يو إن عدو بين يا عدو بين لو يوم مودي لكن ما أنت وحوي وسوي منا يا صاص وضش طين يا إيري سمعتك قيلسة داير على سواك قيلسة واحد كقيلسة واحد كقيلسة إركي جيبك قيلسة وأم حب بعطيه يا عاصمة تحرر هاي سايق وطنها طبعاً سد حين بدنا شقكم اللي بدنا اللي نقول ديري بدنا شقدي نماها ولي بقى اسمع يا إيوه وشو بلانا إيوه قاصا سوى كلا دوي اللي بعطيه ضيع تم قشط ضيع نعيب شهر سومال نعيبك سومال لان نعيب كده وحياة وحياة لو بدنا ويا وحيد هيا قطاز إما كوا وشو بلان وحبا يدك غير كهذا لا تري يا كم هذا شو تنهي ده وتطلع هذه الأقانصان يا أقانص كما عشان يلا سين مطر هذا هذه شدة لوقو دي شدة الخلاقة قط مطر هذا عدنا قر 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 ده هيسا حقا سومال نسوي جزء وحويين وبدلان بدلان نسي يراك الله حاسة أوض شقين طن نسي كاره أي الوحي مكتم فيا أوض شقين طن هذا بدلان تين سكرا حاسة أوض شقين طن وده توه يدون سير فوق شقك ده أراد يدون سا اللي بعد تدي يهدي مثل سومال نقول يهدي نيجي كيك كيس حتى لما كوا طفر تانو شقاك مريم بطر هذا لبي يا طبعا باور بطل كي عدل وحنا دي محرة وحل كاي مكان سيا أتكلم دين كوا الشباب شاها كلا شو مانيا أتكلم دين سومال لين بالدولة ينو وضع شقة أيام أي دو طفر أسان تاع عد عدان يوم دوبه وشاعي أقول لك كلا تقول لي وروال إنما دين ويجينا شو وإنما دين دليل أي حتى لبي يا طبعا باور بطل ملك كذا قاعدين بنانا وسلكيش الوين ترشود اللي دي صارجة وباس برهود يدخل سكال اللي دي صار ولا برهود عالم خلاص ده لبي يا طبعا باور بكي عدل وسلسلة دي قوية كلا وعستارن labiyo toban kibaad hadda la wali ta percentino Soomaaliland kuma jirtay xil dhabaanka marka la qabtay adeedii kal hore abaal iyo magu shaqeynayna haddana taaganta saraakiish bal hayaa ta tan ayaa la hayaa marka taasi waxa weeyaan buldan iyada waxba ma xiraya laakiin marka la ka sheekaysan doona tanina way dhamaanaysa laas aanu samahanayso oo sidan si ay soo ahanayso ma hasan way dhamaanaysa ama habbata ku dhamaato oo dagaalka ka fursad weydii ka ku xiratay taas ila dhaartii karka la idhayaa intaas oo ciidan ba keentay مدهوينو بالهطياك كو سبيدني مويالان انا عكسر مويالان مويالان مشال لغما يالان كين انا لغما يالان تمانتا حلكا حكومه داتنا اف كو تاغيسان تناسل انت يدا تدي بيشو تحد سوق سالدين جو جعدا اذا كتقتو اذا كنت سو عيدن اي سو كاناي ايانه دوتنا ديبه لغا سو طلب علامه كلا ودستي قوريا كلا ايا ليديرو كلا بخبل ليد لهين حب جوجي واغبر الى دارت حب جوجي لدبه تاغي لكن وحلرن الحرم مره نين رغنا حرمه تاغدا بيددنا بود با تاغا يا ليلي مركا حرمتي وحي ماشي مقرصه كما سن بناردين بان قرصه انت فرح بدن وحنا يرد القافه ان او سماها يدا تنا جريتان كان يدا تنا عقل يا علم بكو شقينيا وين بدنو كهدلي وقاري سير قاري ان بدنو كهدلي
إن بدن بقاحظ له وحياله شيء جينا وتعجينا ودقيان ورينا حكى وحكى تعجيه هدتنا ولا لقى ذيله ولا سمك تعجيه كل يبنى إنا عم بعشرة سنة واركزة كل يبنى تود المقام طن تني سويدي ملاح وأنا نودة وتقال كل كورة سو ترى سو يا عالم بروجا يو جدول بالحط با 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 كم بالوضع وتطلع سوق حيي شك شك يطلع سوق حيي كرو يطلع رودي يبيع أساسي سين با ولا قري يبيع سون هو يني با كرو الله سخطي يسخطي لا الله سحمد سين تاسو ويدنت واحد أتنا بالوضع هذا نسي بي بي واحد راتو تين فرمات شو سامي استري وتتنا وحكا ورا مس تين يانا ودنتي عارم تدي يانا بين تدي يانا وصاع دنتي أتاني يوم دوبه عارق وصاع دنتي تينا وحوي يانا تتنا تقال كنا سنو وصاع كسان شبايا marka ujeedka waxa weeyii tan waa dhamaanaysa laakiin waxa meesha taala horta ni waliba inuu qowrsada fiican laakiin buldan marka noqoto waxba ma xirayaan baa ya meesha taala een dawlad si shiris oo maamul si shiris ma maaha waana loo turaa turaa farabada baa yaal gagala loo turii idinku waxba ahayn bi Soomaalina waxa ahay hadda waxa ku falayso xabaaba meedan meedan tirinba kulka Soomaalina waxa ahay ma baydan tirin شان يا ترى صناديق ويا وحيدة كيسني يا إنت رجال كوباس ما يصير كلا صان صان تكلا صان حيا يوها إنت أساسا ما حبيلو في الإنجليز ويا يا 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 بدان النبى مركان كوايا دي سيد كلا كوتشري ما شرتين يسوع ما شرتين كل حاجة قانا بكوتشرتي يا على الحمانة ولي يهاي ما نحط أيستو نبدي سنا وعابق وكل كهرباء نبضة ما شرتين كوا بكتابولي وبكان وين كل قصة اليوان بكان بودي إن يا رب إلى طبعا أما كان ساعات كه حالنا وحنا نقول تقول طول مايا هذا تقول بوب يا كان يود هذا وأقول لك هذا قصة شل نحب كل من يكون قصة تات كان ما بدي أدم بوده وقاعدا وإذا فوت سارة نسوا كسر دون تات فوت سارة مو يعني سيدو تتفهم ما بدي أدم ملعب كم أدم تام فك قبيه ده حك قبيه حك تري ما شرتين عدان وقوم أرجع علوس هالشيء دي وحي عدد وتحي إن إذا قاعدانه ما بات عابق أو بقطة أيه يقول تجاه عروما كانت معنى هو يقص اللي تنوان بكين سيد كبو وناتي تتنا تبود لا يه تتنا ما ترتي وناتي إلا بريج بقر كود تتنا يكو هاي بس إنت صورنا جت كعن موكيس نافع إلي يهين تتنا مقاد نن إلي يهين كمود لحبه موكيس حتى أنا قررت وشبع عدي بلا لقيسة سيد كبل لقيسة الحوري سيد شو كويس كعن تقول لك يا تتنا حواري اللو يجيل يا عربة طبضة كمرت يا ب ب ب لحد وشو سبي يا نعطي وحي هاي ما ترتين بعد ولكن سيدك كبحي معنا بري بي اجيت بري بري وهاي نتا ما ابن ما كنا ما بوكيجين ولا فتك عنيين اون تورين هو كغبحي ما هو كغبحي شافي هيجا اي بانك هيل تلا سوا تشير شافي هيجا اي بانك هيل تلا سوا تشير بوكب مر بي اجيت دون انتريما ما تيرتي و خي هي مر بي اجيت لكن حاجه الى هي بانك هيل بو تولاري ان توري marka way ku mirkatan kulli ba tulaalaha mana xeel baxdan لكن بركة عن كانوا كلا أركو يا هيت الناس ويدين ناس كذا معنا صو وحيد أتنا تل تناسل ويدنا ما أنت سوق ورح بدل وشقي ودات وحيد مش لك جست وكجست أساس اللي تقول كل يوم مدري يعني إذا كنا كلا بحماش مركة أتنا ديدين ما حد الله ما يمرض أتنا واب وبهن تو كل مركة دينو يا واحد تون حرتنا أو كل يوم معها إتا أراد حبك كمان مغربا خالص أنت سو مال أنت أتنا عيد مدينة كجرت مويا مركة حق يوتيوب يلا يابا وحوي وقاعدين وبرتره وجري وبسكول وحويان جدوى وحويان وحوها جلي بفر بدن بحال كاتي بفر بدن دين تاسي بعد طول ما بحنا نيجي بورس كي كدي نيجي بورس كي نويم مرك حباين أنا ماشي كذا مغنا واحد قارتا إن تاسي بقى يتوب يد جنبه هو وتدارض هم حرتي عين واحد كنا تعيد ما دود أيوه هو إنما ده نيجي لا دمر ما يمدنا هو إنما ده نيجي بورس كو نيجي بورس كي نمشي أو خطا قال مصاص وصاق قال نمشي حباين كذا مغنا هانا كمان مغنا وحبا نيجي بورس كي كدي نيجي بورس نويم كل لقبتين واحد تنبوه هذا محل جاق هذا حدوده محل جاق هذا نيجي بوليس كده واحد ماذا لا صابن لقاي النيجي بوليس كانوا قطع باقي كانوا قطع علامة يكون كتير ماش أفكينا كشيء بس أبوه هذا نادو عشان كرسو ولا حكمه كقبتين ولا عوام تقال منو كذي أطرهن وأبوه هذا هو عشان كرسن أفكينا لقاه يودي كشيء جي أبوه هذا نادو عشان كرسو لاس عنده كتير ما كان ما يقول لاس عنده دبته يفرد يهدم فرد يقول كده بور بور وقاعد وانا فردتي ما قالوا ده بيجي حتى مركو عيدا كقارو كتير وبيحدي مركو كبح يمكح وحوي النكي يسوي شو جميع يعني وحكي راح أنت كمان على الله حاط walla baabto la bari qasta marka dhibaato inaan meesha laga kabanay bay ugaasay sababeen waxa weeye marka taasina een niman fara badan waxa jiray wada fara badan oo waxa jiray maanta iri Soomaalaha ka yirtu baahina yar jiray oo iriye yar deelqaafoon dadana qabanay oo dadka martid aad dadana Soomaaliland gudeeda ka yar dhaxyada jiray oo deergeysa gudeeda ka dhaxay jiray
oo dadan dadku waa dad marti oo maati iyo dumar bay dadan taageen iyo iyagu waxay arkayeen dadku diyo iyo diyo dalkoodi in badan kama iyo dasi fahan gaar iyo goobta maanta inay u yimaadeen oo u riyaaqaya laakiin lama iimanin olola iyo durbaan olaadad bay tumayaan durbaan laba tumayaan durbaan qabyaalad maaha qabyaalada ninka aan ka aloo wadad ka hadlayso deynta horbaad aamusnayda waxa laga hadlay durbaanta waxa laga hadlay laas aanood baad ayaa laga hadlay qawiya loo bixiyay dagaal laas aanood laga hadlay oo ila tatan leeftatan ay kan ira samala iyo dirba waxa soo saaray tatan hal isugu tagay saaq meesha laga saaray hal isugu tagay waday kaantay tii qabyaala aad halka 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 ka dhacday taa ciidan ka hadalba halka maanta inay durta doonis oo tatan ay durta doonis marka ereyada aan ka soo yar deel qaaf maanta nimanka halka yimid maanta halka yimid waxa weeyaan waxyaala badan baan ku doonina caalamku waa tadii ku wadoobay aad iyo mucaarad iyo tatan mucaarad kale tii suuqay urinay way saakan noo tatan dibadda wax laga doonay Soomaaliya wax naga fadhiya tii waxa ka socda waftiyadani way istaabay waa saddex waftiyo istaabay joogan waxay ka socdaan dadana tii xukuumadda ay wax naga yaaleen waana fureedi waxay ku dhaartay in dadana ka orleyn doonaan baarlamaan kale koob iyo koton baan kula nimid koob iyo koton baan ku hadashiinay iyaga ku dhaartay marka kan waxa ma wadaan wax dadana Soomaaliland u dana laakiin wax daarood ka dhana ma wadaan yaa la idin ka dhiganta durbaan qabyaalada tan yaan iyo dadana dibba Soomaaliland culiya ma hadal waxa halkay taalo waa kuwa nuu reer aan waa furi waxa weer xasan sheekh furiisi weeyaan oo furaan xasan sheekh ku rogeynay waxa ay wadiyada iyo daahir cala suugaay manaya saga rahbayaan lafdan markii hore hadii uu dhan naga jiray tan naga jiray inuu meeshu dadana uu raacab yahay ku dadana u jeesaba waa ninku balaaran oo ku culus Soomaaliya waxa ka taagan yahay oo maanta uu ka yahay waa ka sirkaan waa ka sirkaan si ay dhidhe maanta hadal halka dadka halka uu soo jeesay wuxuu halka tariyo halka na taraya mar hadduu yimaado dadana naga baag adag ayaa noo yidho qeylada si looga cabaado baa noo muujisay inuu culus yahay marka maanta maaha halka dadka la turayo iyo dadka maanta ee durbaan bay tumayaan leeyahay maaha durbaan ka ma tumayaan anaga ku joorayna waana aqoonsiga Soomaaliya furiyada ka noosan xasan sheekh baan ku furayna waana ma ogoshay waqti weyn oo guli waqti inaan ka faa'iideysanayna cid waxba ma dhimanno ku taarood ma wadno haduu iri Soomaali yimaado haduu daahir cala Soomaato wax taarood ka dhana ma waa wax danta Soomaaliland ku jira waana furahan xasan sheekh u qaadanayna weeyaan iyaga yeer geeguba marka dadana taayaan si kale dadka loogu noqdo dadkaasi waxaan leeyahay maanta maatada iyo dadka maanta meesha ay yimidiyo waftiyada meesha yimid waxa leenahay ereyada laga soo baxbaxay barkood raali ba ka ahanaysa raali ba kaadka waa noo adkaysanaysa waxa noo qabilisay xaqa toobina yaa leedii kaga faa'iideysa dadana imka CBB dib laabmaysa hawiya lagu baahdili hargeysaan in wax laga soo toonteen xagga kale naga xigta waxba lama laha hawiya xagu noo soo maray waxa si dhiga u dhignay waa in waxa weeyaan qaab kale oo taas waa arrimo qaab kale waxa noo soo wadeen hanaga la noqon raali baana ka ahanaysan idinkaanu dadana gacantayda imdig hawiya bariga hor ah iyo ha maantana waa gacantayda imdig bu taageen hadii bilma talo kale intaan ku daro waxa la soo yar qaab qaaday bariba la cayo qadaad weyn baa lagu sheegay baa la soo yar qaaday waxa sheegaya halka qadaad weyn ka maanaan cayina waa cayinay waxaan u caayinaynaa wixii na gaaray way ogaana dadkayaga dadkayaga lagu gaaray lagu sameeyay iyo burburka meesha gaaray waxaan ku caayinaynaa aananayni marku gacantooda soo gasho kursigu deen nooga maro dhalayo noo fiic nooga faa'iido noo aqoonsada intaasaan u caayin maanaan caayina waan caayinaynaa taana qadaad weyn hadaan ku lahayn iyo maati iyo dumar de wax la isu yeelay aan ogeyn bi eriyadaas ka soo taxayeen laakiin waxaan u lahayn marka meesha kursiga fadhidan war waan ogeyn nooga maro dhalayo maanta taan doonayna taageeyo hawiyana waa gacantayda midig waxna mana laaban karo waxna ma qarsanaya marka taana si ah lagu biyaabo waxba yaan laga qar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 
انت اسالك يا بحيا ونصو كلي السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.